gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee waddani cabdiraxmaan cirro oo galabta dalka dib ugu soo laabtay waxa uu madaxweynaha somalilan ugu baaqay inuu shacbiga u caddeeyo ujeedka kulankii uu magaalada adis ababa kula qaatay madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa arrimihii ay ka wada hadleen kulanka farmaajo iyo muuse annagu kulli qayb kamaanaan ahayn waxaa see waajib ku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daahfuran uga warramo arrintaas waxaa mowqifka axzaabta qaranka yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka soomaaliya iyo somalilan in arrintaasi talo qaran laga yeesho axzaabtu qayb ka yihiin dhammaan deegaanada jamhuuriyadda somalilandna ay qayb ka yihiin dhinaca kale gudoomiye cirro waxa uu faahfaahiyey kulan magaalada adis aaba ku dhex maray isaga iyo madaxweyne biixi waxaana uu hoosta ka xariiqay in kulankaasi u ahaa mid ay madaxweynaha kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka ka taagan gaar ahaan arrinta khilaafka komishinka doorashooyinka taas oo uu tilmaamay in aanay madaxweynaha wax isfaham ah ka gaadhin arrinta kala dirista komishinka doorashooyinka muddadii aan itoobiya joogay anigii madaxweyne muuse waana kulannay gudoomiye faysalna wuu ka warhayay arrinta hore haddaan ku noqdo kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxay igu wehelinayay xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga maxamed biixi yuunis isagana waxaa wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada dalabka kulankiisa amaba waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno waxaanu ka wada kulannay aanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee somalilan iyo arrimaha geeskaba waxaanu si khaas ah oo gaar uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka saa ka warqabtaan guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii guud axsaabta mucaaradka soo doorteen kulanka aanu yeelanay arrinta kala dirista xubnaha komishanka ee hadhsan isfaham kamaanaan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqsa u qabsanto uu furan yahay waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in komishankana la kala diro xubnaha ka hadhsan kii horena la soo celiyo doorashadiina la qabto waqtiga 2020-ga waxba iskama bedelin waa sidiisii waxaan ku qodobka hore kaga baxayaa dalku doorasho la-aan ku sii socon kari maayo soomaalidna doorasho la-aan ku sii jiri kari mayso aniguna ma sii joogi karo doorasho la-aan muusena ma joogayo doorasho la-aan guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona guuldarada doorashada in la qaban waayena isagaa yeelan doona waxaa kaloo arrinta cabdiraxiin muuli ismaaciil shabakada wararka ls news magaalada hargeysa